السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته كلنتو وعن او وناكسن داوضي القدية دي بدمير كستود شوكتان وولا لكن هلا بر عول بلاك هذي قد دورنا وعول وفشيال فضلا هدي يدكو عصب تاي شانل كسبسكريب صار كمبالي لكان فرسال ونغطو داوضا وغور ريا اد يد بدقو ما صدا يسيدو كلاها كم من نغشو دي شانل كينا وعن كلية هاي تانكس وهاقاق ما تمحان دي وضع محادي قسو قسال محادي قفل ايسال محادي سليدهين waa la idin wadaagi doonaa ama waan idin wadaagi doonaa waxaan jeclaan lahaa in idin wadaago muuqaal aad u cajiib badan ee khatar abdi silimo oo ismuujisay oo kala kicisay oo la kala kicisay cawaale aadan shoogi caasimada hargeysa ehe hablihi roob ku celin waayay hargeysada roob ku celin waayay soomaayeen hablihi roob ku celin waayay khatar silimo saa aan ku yiri ha cumaamada ku tuuratay bal hadda muuqaalka iyo heesta ka qaaday iyo meesha shacabkeedii iyo taageerayaashay meesha ku leedahay bal hadda aan dilo wadaagee taawsha haboon inoo daara bal hadda hees cajaayib ah meesha ka dhacday dareen la halmaalaya ha socoto meesha sawaxan buuq baa istixray kadibna cawaaladan baa soo kacay soo garab istaagay marka taageero leedahay meesha heestaada dadku ma qancayaan ba marka adigu kugu qancsan dadka adaba ka badan waxba hawada in baad doontid ba ha socoto markastaba jacaylkaana u heelan anaa heegnu waa dhib iyo hagardamo wuxuu doonaba ha ahaadee aniga jacaylka u heelano diyaar waa marka jacaylka qof dhibtiisa ka baxaya u bareera waan u bareeray bay leedahay ha socoto hadda iyo hadhowta iyo markastaba isagaan qalbigayga basii haduu imikaya iyo haduu hadhow yahay waligiiba sagaale fiya abadan weeye warka qadarsiba waa cadiye ma la leexato sidoo kale hadhow weeye igu lamaan markastaba ani jacaylku waa lamaanahay biyo la'aani waa nolol la'aan soomaad maqlin haddaba imika waxay qadarsiba maraysa jacayl la'aani waa nolol la'aan isaga igu lamaan mar walba magarate saabeenu hayna magaraateen oo reer hadal dhamaan waxay tiri hadh weeyaan igu lamaan caashiquba caashiquba waa sidaa magaraateen runtii qaraacad islimo qof runtii haybad u leh fanka waa qof runtii shacabiyad badan leh waa qof runtii la jecel yahay geyga soomaalida laga wada jecel yahay waa qof runtii afkaaban waa qof aan miidiyaha laga arag fanaaniinta qaar baa miidiyaha isbarax jibiyayo marba wax iska soo duubo marba wax iska soo duubayada hal mar unbaa lagu arkaa waa marka ay heesayso ee shacabka iyo bulshada u heeganka ah ama goobta ay dadka ku madadaalinayso ay taagantahay inta kale waa marwo gurigeeda ku eeg
maaha dadkan igu sawirtaa ee meel walba marayaan ba ahaa igu sawirta noqotay showga cawaaraadana qayb libaax leh bay ka qaadatay keligeed maaha fanaaniin badan baa ka qayb qaatay laakiinse halkan kuma soo koobi karno sababtoo ah aad bay fanaaniintu u badnaayeen bal waynu soo qaadan doonaa fanaaniin kale iyaguna halka haa isku kala jaray oo cawaaraadan habeenka la qaybsaday habeenkii hargeysa magaca uu bixiyey cawaaraadan muxuu yidhi hargeysadii roobku celin waay dee uu habeenkii hablahay ahayd yaa cawaaraadan iyo hablaha hargeysaheed hablihii reer hargeysay roobku celin waay ilaahu meel aanay hablo joogeen hana dhigin kelmadda aimika laga bilaabo halays baan ka dhiganayaaba waayo habluhu waa nolosha koowaad hablaha un mahade haweenkuba waa tiirka keliya taddaan ragnahay aan ku tiirsanay alla ha noo barakeeyo idinkana ha nookin barakeeyo isku keen wada barakeeyo aad iyo aad baa u mahadsantay asxaabta ku xidhan channelkayga cawilo fushiya fadlan subscribe saar kambaleelkana furo saad u noqoto hee daawadaha ugu horreeya waa mar kasta oon muuqaal soo geliyaba waa inoo iyo fiidiyogan ku xiga iyo kulanti dambe oo xiise leh isku soo noqod dambe.